بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. وزيرك وزارة قدومية حريرك الصومالية كبضة عكتا أغاسماء قوت تليها إن قدومية صاحبة أيو مدحدة كليهال كان جوكتا قف كستوحانكو السلام ومسبك السلام عليكم وإن كيوم هاد علنا ضدا هدان سؤال شاسك جوابه واصح أنا قبل كبنادر ayaan ka tirsanaa maamulkiisa oo gudoomiye ka ahay maalinkii ugu dambeeyay ee Hirshabeelle la ciyaarayeen dhirigelintii hadii aad fiirsatay iyo lacagtii lagu dhirigelinayo oo la gudoonsiinayo ciyaartoyda oo hotel aan u maleeyna meelashan inuu ku yimaado ee ku yaalay aan gudoomiye aniga gudoomiyeyn baa kala qayb galnay ka bacdina koobkii waa garan kartaa oo Hirshabeelle final u soo baxday waa aan bilay in kastoo aan la xiriirin ka bacdina waxa soo baxay finalkii la dheelay waxaan soo finalkii yimid inay guuleysto galmudug hambalyada iyo bogaadintii ka bacdi waxaan u gartay gudaan macallinka oo aan si gaar ah aan saaxiib u ahayn inuu u ahaa inaan abaalmarintaasi shakhsi ah oo ay ahayd waxa uu kasbaday ahaa macallinka macallimiintu noqdo mar hadduu qaaday koobkii sidaa darteed ahayd kama ayna wadin inaan aanan sportska dhiirigelin qaybaha kale ee sportska oo dhan waa dhiirigelin sidaas oo kale aanan rabin inaan fursadan ka faa'iideysto waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasiirka horuntii reer sports oo hadda kor aan ka wada qayb galnay Kampala ciyaar final oo koox uu isagu lahaa ay dheelis oo inay ka go'nay sportska iyo gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta heerka uu gaarsiiyay maanta xiriirka loo jeedo sidaas oo kale maamulka gobolka Banaadir oo wakiil nooga taa gudoomiye Seynab iyo ciidanka ammaanka oo runtii hadiise ammaan jirin lama qabo lahayn ammaanka muxuu yahay waa ciidankii garoonka ku jiray iyo ciidanka oo taliyuhu sheegay ee aan la fahmin magaalada waad ogtihiin dadka nagula nool siday ahaa jirta hal sano kahor waad ogta haddii aysan jirin ciidan qarsoon oo sirdoonaho bulshada ku dhex jirana inta dhex socota ayaa dembiilaha ka qabanaysaa badne marka ayadana waa ammaana waana bogaadina aad iyo aad umahadsantahay.